Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan bilaabeynaa cashirkeenii labaad kuna saabsanaa kombiyuutarka qeybaha hoose. Een, Cashirkan wuxuu daba socdaa cashir hore oo aan soo qaadanay oo cashir koowaad ahaa. Waxaan dhahnay totally free waayaan dhahnay. Waxaan cashiradan aan bixinayo waa free. Waxaan dhahay laakiin buugga qofkii rabo wuu soo dalban karaa, wuu soo codsan karaa. Lambarka shaashada ku qoran ayuu kasoo codsan karaa buugga qofkii rabo. Laakiin cashirka aan bixinayno YouTube-ka iyo TikTok labadaba waa soo dhigi doonaa. Waana free waaye, totally free waaye. Qofkii rabo oo interest ku ah wuu maaragtay wuu qaadan karaa. Online-ka ayuu ka qaadanayaa. Waana maaragtay adoo gurigaaga joogo ama shaqadaada jooga ayaa baran kartaa. Waana wax ku anfacayo oo maaragtay mustaqbalka ku anfacayo. Macnaha fahanka iyo inaad fahanto, inaad isku day inaad fahanto. Buuggii haddaa rabto inaad soo dalbato, akhriso, wax badan baa kaaga baxayo. Wallahi waxa waaye waa course qaali ah oo maaragtay faa'iido badan leh oo qeybaha hoose qofka uu ka dhismayo hadduu xoogga saaro. Marka maanta waxaan qaadanaynaa display-ga ayaan qaadanaynaa. Display-ga waxa waaye waa qeybtii muuqaalka aan ka arkaynay kombiyuutarka. Haddii aan internet isticmaali lahayn oo kale, haddii aan wax ku qori lahayn oo kale, haddii ma aragtay muxuu ahaa waxyaabo badan aan maaragtay aan u baahannahay oo ku saabsan haddii aan wax save garaysan lahayn oo kale documenti, wax walba oo maaragtay aan u baahannahay oo ku saabsan kombiyuutarka meesha laga arko waaye. Qeybta muuqaalka waa display ayaa la yiraahdaa. Display LCD-na waa la dhahaa. Marka monitor-na waa la dhahaa. Saddexdaas magac ayay leedahay. Display, monitor iyo waxaa la yiraahdaa LCD. Saddexdaba waa la dhahaa. Saddexda mid ka rabta ayaa dhihi kartaa. Marka waa qeybta muuqaalka ah. Marka waa qeyb muhiim ah waa qeybtan. Marka qofkii rabo marka muxuu ahaa computer inuu barto waa inuu fahansan yahay display unit-ka. Display unit-ka marka waa fiilo ayaa kasoo baxda display-ga oo ay wadataa gadaal dambe waxaana lagu magacaabaa fiiladaasi VGA cable ayaa la yiraahdaa. VGA cable waa VGA cable ayaa la yiraahdaa. Waxay kasoo baxdaa display unit-ka. Display-ga aan leeyahay cafwan display-ga ama monitor-kay kasoo baxdaa waxay gashaa system unit-ka ayay gashaa. Marka system unit-kay gashaa waxay isku xirtaa marka system unit-kii iyo waa fiilada kuu saamaxaysay in muuqaalka aad aragto. Cable-kaasna gooni ayaan u baran doonaa isna insha Allah haduu. Marka intaasuu rabaa inuu kuu sheego display inay tahay qeybtii muuqaalka noo soo deynaysay inay tahay ayaan maaragtay u rabaa inuu noo sheego maaragtay buugga. Marka wuxuu ku leeyahay display hadda aan soo sheegnay oo maaragtay English ah ayuu rabaa inuu noo sheego. Wuxuu ku leeyahay a display device wuxuu ka wadaa display device kana lahaa is a personal computer component. Waa personal computer component. Waa qeyb ka mid ah kombiyuutarka waaye. Wuxuu ku leeyahay marka that enables waxay noo saamaxaysaa. Waxay u saamaxaysaa aan dhahay. Waxay u saamaxaysaa userska. Userska waxaa laga wadaa dadka kombiyuutarka isticmaalaya anigaa noqon karo, adigaa noqon karo. Qof walba user wuxuu isticmaalaya kombiyuutarka waxaa la dhahaa user ayaa la dhahaa. Waa terminology-ga la isticmaalo. Userska to view inay view gareeyaan the text qoraaladii iyo waxaas inay view gareeyaan xaggee ka arkayaan display-ga ayay ka arkayaan. Graphical data haddii qofku game uu ciyaarayo kale wixii graphic ku saabsan oo dhanna xaguu ka arkayaa wuxuu ka arkayaa muxuu ahaa display unit-ka. Marka output from the computer waxay noo soo saaraysaa in muuqaalkii ay noo soo saarto ayay noo sameynaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay marka display device commonly connected to the system unit. Macnaha sida caadiyan wuxuu ku xirmaa connected to the system unit. System unit-ki aan soo qaadanoo weynaa oo all the components ay ku jireen ayuu ku xirmaa. Wuxuu ugu xirmaa wuxuu ugu xirmaa a cable fiilo ayuu ugu xirmaa. Marka fiilo ayuu ugu xirmaa. Fiilo ayaa kasoo baxda display-ga waxay gashaa monitor-ka waxay gashaa system unit-ka ayay gashaa. Marka wuxuu ku leeyahay marka and they have controls to adjust the settings for the device. Marka waxaa lagu adjust gareeyaa kooda in adjust gareeyo oo muuqaalkii qaabka u rabtid oo adjust gareey kartaa adoo tagaayo setting-ka adoo tagaayo. Waxaa samayn kartaa inaad wixii muuqaalka nooc ugu habboonaa inaad ka dhigato maaragtay sida cashirka hore aan kusoo qaadanay oo aan sameynayno screen resolution-kii aan sameynayno kale sizes oo qoraaladii inaan yareeno oo weynino cashirka hore practical-ka haddaa ku noqoto macnaha waa soo qaadan. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. And they are very in size and shape. Size-kii iyo shape-kii inaad badbedeli karto as well as a technology use adoo isticmaalaya qaab technology-da ah oo isticmaalaya.
maaragtay ayaa bedbedeli kartaa muuqaalkii inaad saxato ood maaragtay iris ka dhigato weyneyso hadduu kaa qaldamo aad saxa karto maaragtay ayuu ka wadaa anaa muuqaalka waa la bedeli karaa adoo isticmaalaya maaragtay technology adoo isticmaala common terms for the various types of display devices included display fiiri wuxuu ku leeyahay magacyada oo termska oo noocyada oo displayga uu leeyahay waxaa ka mid ah display ayaa ka mid ah waxaa ka waxaa la dhihi karaa macnaha display ayaa la dhihi karaa waxaa kaloo la dhihi karaa monitor ayaa la dhihi karaa screen screenna waa la dhihi karaa fiiriya magacyadu way badan yihiin screen waa la dhihi karaa monitor waa la dhihi karaa display waa la dhihi karaa iyo LCD oo loo soo gaabiyo liquid crystal display waa la dhihi karaa oo loo soo gaabiyo LCD fanaad waxaan ku leeyahay flat panel monitors marka intaas magac waa la dhihi karaa LCD waa la dhihi karaa screen waa la dhihi karaa monitor waa la dhihi karaa displayna waa la dhihi karaa meeqa magac uu leeyahay afar magac ayuu hadda noo sheegay inta marka afartaas magac mid kaa rabto ayaad ku magacaabi kartaa shaqaduu qabtana waa idin sheegay marka displayga waa kaasa haddana waxaan qaadanaynaa laabki ayaan qaadanaynaa waxaan hadda marka aan gelaynaa laabki ayaan gelaynaa laabka waa kana waxaa waaye waa disk clean up disk clean upka waxaa waaye in computerka haddii culeys uu kaa noqdo kale oo culeys aad dareentid because computerka wuxuu sameynayaa temporary internet maaragtay fileska internet markaa gasho waxyaaba wuxuu sameynayaa oo markaad gasho website aad booqato kale wuxuu gelinayaa maaragtay temporary fileska ayuu gelinayaa iyo haddii aa wax iska tirtirto kale oo delete aa sameyso wuxuu gelinayaa recycle binka ayuu kuu dhigayaa si maaragtay haddii accident haddaa isaga delete gareyso ama isaga tirto adoo macnaha oon ula jeedin wuxuu gelinayaa recycle binka ayaa loogu talagalay si hadhowda qofka hadduu rabo inuu recycle binka tago wuu kasoo ceshan karaa documentigii uu si accident uu isaga delete gareeyo meeshaas ayuu kasoo ceshanaya marka waxyaabihii marka mar walba wax delete gareyso wuxuu gelinayaa recycle binki ayuu dhigaya marka waxaa imaanaya culeys ayaa computerka ku imaanaya culeys badan ayaa ku imaanaya marka culeyskaas badan saan maaragtay computerkii slow kaaga noqonin waa inaa waxaas aad ku sameysaa disk clean up disk clean up kaan sameynayna marka waxaan tegaynaa marka wuxuu leeyahay go to control panel and then click administrative tool ayuu leeyahay control panelka ayaan tegaynaa halkan ayaan ku qoraynaa control panel wakaas xaggu naga soo baxay kor ayaan click siiyey wuu wadaa waa kan uu soo saaray wuu wadaa waa kana marka wuxuu yidhaha marka wuxuu yidhi ma jeedaa go to control panel tagu yidhi kadib haddana waxaa tagtaa uu yidhi administrative tool tagu yidhaha waa kana administrative tool marsaan ayuu kaa noqon karaa category ayuu kaa noqon karaa saan ayuu kaa noqon karaa marka waa inaad category tagtaa oo aad dhahdaa large icon ii waaweyney kadib aa waxaa arkaysaa administrative tool ayaad click ku siinaysaa marka aad ku siiso waa kana marka kan hoos noo dhig kanna maaragtay hoos noo dhig wuxuu leeyahay marka administrative markaad tagto the page will open uu dhahay waxaa kuu furmaya page tick the download folder temporary folder iyo waxaa saddexdan tig si uu leeyahay marka waa ku noqonayaa waa kana waa marka administrative tool waa tegey markaan tegey wuxuu yidhaha marka dib waxaa tagtaa disk clean up waa kana marka double click ayaan ku sameynaynaa waa kaas hoos buu iga soo baxay wuu wadaa fiiri wuu ii furayaa marka disk clean up wuu ii furayaa markaas waxaan sameynayaa download folderka markaa wax soo dejiso kale download folderka waa kana tig ayuu u yahay marka application ama waxa soo dejisto oo aa isticmaasho wuxuu gelinayaa download folderka ayuu gelinayaa marka ma u baahnid adoon u baahnayn buu meesha kugu jiraya marka wuxuu ku keenaysaa culeys buu computer ku keenaya macnaha space buu kaa cunaya waxaa kaloo jira temporary internet files ka jeeda internet markaa gasho kale asagana maaragtay wuxuu kugu sameynayaa in folderkan uu ku dhigo iyo recycle binki
waa kana recycle binki iyo marka wax iska delete gareyso oo aad tirtirto inta ayuu ku dhigaa recycle binki ayuu waa meesha qashinka camal loogu talagalay waxyaabo aan loo baahnayn ayaa la geliyaa oo aad iska tirtirto marka saddexdaas markaan sameyn ayaan waxaan leenahay aan tig siino ayaan waxaan leenahay clean saddexdaasba iga clean garay ayaan leeyahay tirtiraaya okay dhe marka waxaa leedahay marka you want to delete permanent these files marka faylashii hadda wuxuu ku leeyahay marka okay markaa tiri ma hubtaa uu kaasii hubinayo wuxuu ku leeyahay inaad tirtirta ma rabtaa fiir wuxuu ku leeyahay are you sure ma hubtaa you want to permanently si macnaha oo permanent ah delete these files inaad si permanent ah oo iska tirtirto kulligood oo aadan mar dambe aadan arkaynin oo kale inaad u tirtirto ma rabtaa ayuu ku leeyahay waxaan leeyahay delete files yes macnaha iga tirtir ayaan leeyahay ولا marka this clean up utility is cleaning up unnecessary files your machine mujada wuxuu ku leeyahay this clean up wuxuu tirtirayaa faylasha aadan u baahnayn unnecessary fileska aadan u baahnayn ayuu kaa tirtirayaa on your machine-kaaga computerku ka wada marka uu iga tirtiray marka this clean up-ka saas ayaa loo sameeyaa this clean up-ka muxuu yahay wuxuu kaa caawinayaa in computerkaaga haddii too slow u yahay uu aad u maaragtay slow u yahay in maaragtay this clean up ku sameyso oo faylasha aadan u baahnayn uu kaa tirtiro oo si aa space u hesho marka cashirkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu